taqaanaa dhimashada ma ugu haysa culays ugu ma hayso dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin qof oo ka sasaraayana mihi marka laakiin waa been abuur waxasayda horta aan ku soco marka hore dagaalka alusuna iyo gelmudug kuma dhacay alusuna iyo dowladda soomaaliya ugu dhacaya ama state ahaata ama federaal ahaata waaye waa saa sheegtay hayee bal soo dhowow marka alusunana dadkoona wada maana alusuna macnaha waa niman urmudineeda oo magacay rabaan ba isla baxay magaca iska quruxsaday maahane waa niman aan shabaabka waxba ka sugayn marka dagaalna waa wada galnay maanta waana ku guuleysanay dagaalada gurceelay gacanta ku hayeenna waa gacantooda waa khasaarnay marka hawluhu waa meelahaas iyo waxyaabaha barandada oo facebooka iyo meelaha iyo sawirada la dhigayo ee leeyahay baakay waa dhintay iyo hebelka iyo kan iyo aniga dhimashada maa ugu haysa culays uguma hayso dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin qof oo ka sasaraayana mihi marka laakiin waa been abuur waxasayda waa gartay hadda xaggeed ku suganta oo aad igala hadlaysaa waa gartay maanta waxaad kasoo dhaqaaqdeen magaalada beledweyne ee bartamaha soomaaliya bal iska horimaadkii aad la gasheen ahlusunna iyo xaaladihii aad soo martay muddadii aad wadadaas kusoo socotay nooga waran wallahi nimankaan ama sufaha la yidhaha ama sunnaha la yidhaha ama maca kale oo qurxan la baxeene niman nabadiidka soomaaliya kusoo nabadiidka soomaaliya kamid a waaye oo xisbi ah oo magac ulama sheegta anugu hadda magacaas qiimaha badan ay leeyihiin ama macnaha lagu sheegayaaba aan diidanahayo waa sunna waa caqiido wanaagsan oo ummadda soomaaliyeed ee dhan ay haysato maahan marka magacaas ayga malahan ummadda soomaaliyeed inta sunnada mika muslimiinta ahaa iskale magacaas waxaan rabaa marka wax culays ah oo haba yaraatee shaqada qaranka oon hayno oo aan dhibsanno oon aragnimo jirto dadka qarandiidkaana in lala dagaalo oo gacan bira lagu qabto waa waajib muqadasha waaye marka ayagoona dadka qarandiidka ay noqdeen oo manaha kooxaha qarandiidka waa koox kamid ah oo kooxaha oo qarandiidka ah marka wax hadda oo caqabad oo aan kala kulanay ina maba jirtaba waxaad ii sheegtaa marqabsanay waajibkaan lahayn aana haysana mar hadduu dagaal dhaco waxaa jira khasaare ka dhasha waxaad iga warantaa maxaa khasaare oo idin soo gaaray idinku maxaadse gaarsiiseen culimmada hubaysan ee ahlusunna saaxiibkay horta su-aalahaas badan inaad weydiisa kumaana ballanxanayna waxaan kaa rabaa wax khasaare oo haba yaraatee qaranka soomaaliyeed soo gaaray maba jiraanba iyaga maxaa khasaare u gaarsiiseen waanaba ciidanka ama dowlad goboleedka ee stateka ee laga xukumo magaaladan ha noqoto ama ciidanka qaranka oo aganjo ha noqoto madaxda ugu sarreysa ciidanka gobolka soomaaliya jirta a joogto wasiiraha jiro oo qaabilsan wixii warfaafina iyagaas la hadal ee la xiriir aniga su-aashaad weydiisa kow waxyaabahaad baraha bulshada ku aragtay inaad xaqiijisay ahayd ana ku xaqiijiyey magaalada gurceelna gacantaan ku haynaa ina xaqiijiso waxyaabahan kaleeta marka oo su-aalahan kaleeta cidda iska leh iyo kala xiriir waaya ugu dambeen halka haatan aad joogtaan xaggeed uga dhaqaaqaysaan meeshii qaranka u noo amro waa ku mahad celinaya taliya soomaaliyana maamul goboleedka galmudug ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen gebi ahaanba magaalada gureceel ee maamul goboleedka galmudug kana tirsan gobolka galgaduud ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ayaa waxaa la sheegay inay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada gureceel ee gobolka galgaduud oo saaka uu ka qarxay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa galmudug oo isku dhinaca iyo ciidamada ururka ahlusunna waljameeca wasiirka warfaafinta ee maamulka galmudug axmed shireef
فلقله او ورباهين تاكولاها اللي مقالة دا دوسا مرهبا ايا شاقين ايدا مدى قل مدوك اي لو وريجين قعنكو هاين تام مقالة دا اينا اوغو باقيان هوقان كا ايو مليشيات كا كوح دا اهلو سنة اني اي اسكسو ديبان ايدا كا حوق دالك ايو كوا مامل كا قل مدوك حال لغو راجوغا رجي هوقا من اي اي كدن بي اي فلدن بيات كي كدعي مقالة دا قرعال وحا اينو نو شاقين ايد كستا او فالكاسي كوكا دا اني قعان برعا لغو قبان دونا يو يلي وسير فلقل فلقل ايا سيدو كلا وحا وشاقين اي مدب بلا اني كوح دا حمبارسان مقع اهلو سرنا اي قبصدين مقالة دا قرعال اينا قعان تا كوها ينا اينا صدح قح iyo waliba xaalada kale oo dhibaatooyin iyo fowdo ah ay ka sameeyeen magaalada Gurceel waa sida hadalka u dhigay waxa uu sheegay in isaka ay soo dagaal galiyeen ardayda dugsiyada quraanka iyo haween oo qaar kood la qaqatay oo ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug ay qabteen wuxuu sheegay in maleeshiyaadkii ahlu sunna wal jamaa oo farxadkoodu u baxay deegaanada miyiga ah ee ku hareereysan magaalada Gurceel balse goob joogayaal ku sugan gudaha magaalada Gurceel ayaa saxaafada qaar waxay u sheegeen in rasaas goos goos aan laga maqlayo gudaha magaalada taasi oo u dhaxaysa ciidamada galmudug iyo kuwa ururka ahlu sunna wal jamaa ciidanka ahlu sunna ayaa intooda ugu badan waxay isugu tageen xerada jaamacadda ee magaalada Gurceel halkaas oo uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhaxeeya kooxda iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah guutada 15aad iyo guutada 72aad ee qaybta 1 iyo 20aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan inta badan xaafadaha magaalada Gurceel waxaana wali taagan cabsi maadaama oo ciidanka ahlu sunna ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah magaaladaasi sida wararkii u dambeeyay aynu ku helayno dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa amray in 10 safiir laga caydhiyo dalka Turkiga madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta oo sabti ahayd waxa uu amray oo ku arkay oo ku amray wasiirka arrimaha dibadda in dalka uu ka eryo safiirada 10 dal kadib markii ay soo saareen bayaan ku baaqaya in la sii daayo Usman Kafala oo dawladda Turkigu ay kiisas iyo dambiyo u haysato Usman Kafala oo ah ganacsade Turkisha oo ku dhashay magaalada Paris ayaa xabsi ku jiray tan iyo sanadkii 2017 iyada oo loo haysto inuu ku lug lahaa dibadbaxyadii sanadkii 2013 ka dhacay Gazabaka ee rabshadaha dhaliyay iyo inuu ku lug lahaa afgambigii fashilmay ee sanadkii 2016 Kafala oo ah 64 sano jir waa u beeniyay eedeymahaasi waxa uu sheegayaa in ay yihiin kuwa siyaasadeysan oo aan sax ahayn waxaan amray wasiirkeena arrimaha dibadda inuu ku dhawaaqo in 10 safiir ay yihiin kuwa dalka aan laga rabin isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu yiri Erdogan oo adeegsanaya ereyga diblomaasiyadeed ee atalaabada ugu horeysa ka hor cayrinta in 10 safiir lagu wargeliyo in dalka ay ka baxaan waa in ay ogaadaan oo ay fahmaan Turkiga ayuu intaas ku sii daray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ma rabno safiirro isku dayaya in anaga ay wax nala maamulaan ama dalkeena ay faragelin ku sameeyaan cid kasta oo isku dayda in anaga ay nasoo dhex gasho danteeda iyo shaqadeeda wax ka baxsan faraha la gasha meesha dad ayaa iska leh war saxaafadeeda ay soo saareen isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, France, Germany, Netherlands, New Zealand, Norway, Sweden iyo Mareykanka waxa ay ku baaqeen xal cadaalad degdeg ah oo laga gaaro kiiska ninka lagu magacaabo Kafala dib u dhacasi socda ee maxkamadda intiisa waxa ay mubdi gelinaysaa ixtiraamka dimuqraadiyadda sarreynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga ayay yiraahdeen safiiradaasi oo soo saaray baaq wada jira isla markaasina amar a bixinayay in dawladda Turkigu ay sii dayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa talaadadii u yeedhay safiirada 10 dal iyada oo ku eedaysay in ay farageliyeen hanaanka garsoorka Turkiga diblomaasiyiinta ayaa waxaa lagu wargeliyay in war saxaafadeedkooda uu ka laasaday xuduudaha iskuna dayay inay u siyaasadeeyo hanaan sharci ah isla markaasina cadaadiyo garsoorka dalka Turkiga ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay soo saartay waxaa lagu wargeliyay in diirad saarista kiiska la xiriira maxkamadaha Turkiga gaar ahaan Kafala ay tahay mid aan daacad ahayn oo laba wajiiloonimo ah 10 safiir ayaa ugu baaqay Turkigu in ay raacdo xukunka golaha Yurub oo ah ururka xuquuqda aadanaha u qaabilsan oo ay Turkigu ku beertay sanadkii 1950
golaha midowga Yurub ayaa ka digay in ay bilaabi doonaan dacwad edbin ah oo ka dhan ah Turkiga haddii aan kafaala la sii daynin ka hor kulanka golaha ee November 30 ilaa iyo December 2-deeda maxkamadda ayaa mar kale kiiska kafaala dhageysan doonta 26-ka bisha November warkeenina intaasi ayuu ku dhanyahay waxay noo ballan hadduu Alla idno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh